But for avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. Salaamu alayhi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu daawadayaal halkani wa galgal media. Raila Amolo Odinga ayaa ku gacansayray natiijadii shalay uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati. Raila oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay qaldan tahay natiijada uu shalay ku dhawaaqay Wafula Chebukati. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha IEBC ayaa iyagana sheegay in Wafula Chebukati uu ku qaldanaa mise ay qaldaneed waxyaalihii uu shalay ku dhawaaqay. Waxay sheegeen in ay iyaga iska fogeynayaan wax kasta oo ka soo baxay Wafula Chebukati. Halkan waxaa igula sugan saaxiibkay Haye Media oo aad ula socday waxyaalihii uu maanta Raila Amolo uu ku dhawaaqay. Haye, soo dhawow, bal waxaa wax nooga sheegtaa qaabkii Raila Odinga uu maanta uu ku gacansayray natiijadii ka soo baxday IEBC. Galgal aad baa umaadsan tahay. Horta marka waad in micnaha uu ku gacansayro Raila Odinga xukuumadda micnaha mise dadkii uula tartamayay waxaa sababtay marka waad cadaadis aad u weyn ba waxaa ka haystaa meeshuu kasoo jooda deegaanka kusoo jooda ayuu micnaha cadaadis aad u weyn u ka haystaa, taasoo ay tahay in micnaha Raila la dhahay haddii micnaha doorashada laga guuleysto hanuu soo laabanin. Sababtan waxay tahay mar walba micnaha uu doorasho galo micnaha wuxuu caadi u leeyahay, uu caadiystay in micnaha uu dhaho waa la iqinaan asagalataa. Waxaa la soconay in micnaha ay jirto corruption fara badan inuu samayn jiray William Samoei Ruto, taasoo ay tahay in leeyahay maanta dee wuu gedistay oo islamarkaana wuxuu sameyey waxyaala corruption ah sida micnaha in codkii uu wareejisto kaleeto. Taana micnaha markii xag loo fiiriyo saadaalintii mise sida micnaha quuraha qaar ay sheegeen mise sida micnaha dadkii IBCD ee ka tirsanaayeen ay sheegeen in micnaha ay dhabar jabeen oo dee resulti micnaha dee islayn iswaafsanay unu ay keenin oo kaleeto. Intaas taas gudaha u gelin waxaa jirtay Raila Odinga wuxuu sheegay in malaayiin shacabka Kenya isku soo baxeen ay isaga doorteen, taasina uu doonayay Chebukati inuu bedelo uuna xilka ku wareejiyo nin qaldan oo isaga la dooranin. Taasi maxaa ka dhigilaad? Horta Raila maaha markii koowaad dadka micnaha shacabka dee Kenyaanka ay doortaan, mar fara badan baa la doortay. Laakiin markaa fiirsa doorashadii mise natiijadii micnaha countash markii la sheegayay meelihii u badnaa islamarkaan waqtigii hore Uhuru mise uu Kibaki kala tartami jiray meelihii laga dooran jiray Raila waxaa laga doortay Ruto, Ruto ayaa laga doortay. Marka taasi marka waxay noqonaysaa caqabad fara badan. Isaga xitaa wuxuu micnaha aaminsan yahay mise ogyahay in micnaha dadkii sidii waa hore loo fangarin jiray in hadda loo fangarina, sababtuna ay tahay tanaasul fara badan inuu dowladdu sameeyey inuu noqday isagoo mucaarad ah xisbi leh in micnaha uu tanaasul fara badan u sameeyey, waa tan sababtay in xitaa shacabka ay ka wareegaano Ruto maanta ay doortaan. Raila Amolo Odinga wuxuu sheegay in uu aadi doono maxkamadda halkaasoo uu ku dacweyn doono Wafula Chebukati iyo IEBC. Meeqa maalin ayaa usoo hartay inuu kiiskiisa uu geeyo maxkamadda sare ee waddankan Kenya? Horta waxaa loogu talagalay 7 days in micnaha halka aad ku geeyo. Tagalato maxkamad ayaa waxay sheegtay cid kastoo micnaha ay baahi jirto oo micnaha daneynaysa in micnaha halka ayada cadaalad loo falo in micnaha maxkamadda imaadaan, waana tan micnaha loo sameeyey maxkamadda in micnaha dee labada qof is haysto in lagu kala saaro. Marka waxaa aaminsanahay Raila horta marka waad wuxuu haystaa 7 days micnaha 7 bir aan dhahay, waxaa laga yaa in dadka qaarkood 7 days ay fahmeen dayskaas inay fahmeynin. Marka waxaan leeyahay Raila ha aadan micnaha maxkamadda, mu maleynayay fikr ahaantii shaqsin ahaan in micnaha halka eeda uu waxyaalaha isaga u rabo inuu keeni doono. Sababtan waxay tahay maanta Ruto waa nin madaxweyneah, waa lagu dhawaaqay, wuxuun micnaha maanta iska dhigaya sidii qof madaxweyne oo kaleta iska dhigaya. Raila Amolo Odinga wuxuu sheegay in waddankan Kenya uu hadda leeyahay hal madaxweyne, wuxuuna sheegay madaxweynaha inuu yahay Uhuru Muigai Kenyatta, wuxuuna beeniyey in Ruto loo doortay madaxtinimada. Taasi maxaa ka dhigilaad? Taasi horta waxay ahayd waa just like game ahayd. Haddii micnaha lagaa badiyo kaleeto way jirtaa xamaasad, way jirtaa marka xamaasad jirta awgeedii iyo xanaaq fara badan uu dareemayay, sababtoo ah qofka micnaha markuu dee dhiigi dhacan uu leeyahay kaleeto waxaa jira waxyaaro fara badan islamarkaana damiirkaada uu ku siinaynin. Micnaha marka waa tan sababtay in maanta uu dhaho ninka la yidhahda Raila Uhuru Kenyatta madaxweyne, sababtoo ah xitaa waa ninka la tartamayay. Marka durbadii maadaama maxkamaddu ay rabo haddana micnaha dee inuu isdiiyo maahan, tanaasulka mar badan buu soo sameeyey. Marka cadaadis fara badan haddii uu saa dhaho waxaa micnaha uu dee sharaf dhac mise dignity hoos u dhacdo kala kulmaya qoyska kusoo jeedo. Waa markii shanaad uu Raila Amolo Odinga iska diidaayo natiijada kasoo baxdo IEBC. Waa markii shanaad uu Raila Odinga leeyahay waxaa la dhacay guurahayga, waxaa la dhacay codkayga. Maxay tahay sababta mar kasta loo dhaco codadka Raila Amolo Odinga? Taa ayada ah waa daciifno dhingis kasoo gaatay. Waxaan aaminsanahay xitaa haddii marti lixaad toddobaad sideed uu si tirtamane in micnaha stiil uusan ku guuleysan karin, sababtoo ah waxaa jirta waxa la yihahda lucky
إنه نصيب وحن أمسناي رايلا ودينجا إنه سن نصيب ولهن إن دلكم مامرو لكن وحن نصيب ولي هاي إن مر البول قبضيو تعلم إنه واحد وعاد يستويان مركا رايلا ودينجا ملقا بدينا يا مساعد كيس أيلا دعايا والله ما أنت ما كافي رصو هرد دور شوين فربان بعد إنه دلك قبضنتي مرة فربان وترتمة تاني ما أنت ما كله نقوله من هذه شاشة دوك لقد دهونا دورشان أيضا إن كونتياش أو بناء اسمار كان ريلا لقسو دورين جري سارة كوشاو إن معنا مانت روتو لقد دورته مركا إن روتو وحاجرتي إن معنا أو هالي أو شاقي إن معنا إن دي كفر عسين هاي دورشا سارة دورتي وحاكلو كلسوني آدونو قوا إن معنا إن دالكا إسان كدد إن واح معنا إن دي فرقيرس أو معنا ودمش فرقلينو كالتو إن دالكا دعادي عدالت آدو قرح بضان إيو دورشا قفن اسمار كان أنكو جيرين واح قراب شونا إن قار كميداه إن حبناها سارة إن آي إي بي سي أيا وحي بينيين وحياليه وشالي كودا واقعي وفلاجي بوكاتي مركا ميسدي كارنا آي إي بي سي إيرا أيا وحاقدا حيو دقال سوكي والله أرتا وصح تايد ويدرتا وحنا الصبي كراحة تاي إني اللي بيحس بيك لهين صابتنا حركة ذا هدي عرتو لوقف ملف ده منو حلا إنه رهوت تغيرسين هاي من إنه رايلا وتغيرسين هاي مركا وصي كده رجعن وأنا تن ما عندنا حقة ويلي سو إنكاريت من تمس عمل يرجعن أوكي ليو إن نكمل إنها محكمة ده إن إنها أي كلا جمان إن تانا إنها بارتان بلاد دونا محكمة ده ستيل ولي بفرونت هاي مركا أركي دونا هذا إن ما عند اللي تاني هاي رهوت ومدحين الدورة لكن بروح أركي دونا محكمة ده ورايلا أي دور حيرة وكلاس وكل ما إنها سو نسيب سو نغارك دونا إن إلا حالي وحنا أركيني مقالو بره بلشنا قبصة ذي تاسون قاركيني إن دلنيرو كينيانا أو إس برسناي وحنا رغني تاهير لجوبي وحنا رغني جوريا لجوبي مركا مثدي كنا واسف حالك إن نبض ودن كان كينيا والله أرت مركا في رسو إن دور شيء ده هري دلك عادي إذا هالك إنها صوي يتن ما أنت بيكل دون تاي وحنا مودا تن إذا تاي دجال كمان تجان إنه يميت قو صابتنا أي تاي دتك إنها إكنارس كي كبيحين جاي اللي مدي أو أيه دد إنها حبرتين إليه هنا إنها إند علاد يحترينين مركا انت بدن قويس كم انا وكسو جودا ريلا من ملها ديان كسو جودو وحي انت بدن ليش كسو جودنا وحي تاي ريلا تاس اي كشغان مر البو منا ان ريلا او دوهواي دعي دلكن منا وي دواتو ماتو منا دل دواتن اي غيستان كد منا او دو تريلا او تنازل او سميو قفك منا لو دغالما مس او لو دلي منا نعيب الشعب كي اسكو قادان ان منا سو نواد كدرب انت بدن ان مانتا الى شري برها بشدا سدان هرن كو شغي وحا قبصدي موقالو lagu sheegayo in Raila Amolo Odinga ay habartay hoodis aan taaso keneeso in mar walba uu ku guuldareysto inuu noqdo madaxweynaha waddankan Kenya marka arintaas maxaan ka dhigi karnaa marun baa in Raila Odinga uu habaran yahay walaa horta tan doorasho ka fiiriso Raila marka xaq loo fiiriyo waxa uu muudaa inin haarun u yahay sababtu waxay tahay shalay Ruto markuu meeshii maaday waxa lagu dhaxarkay shaashadaas ay ku arkayseen in macna hooyo safe video kala to marka fiiriso dhanka inaa anaga maadaama islaam aanahay وحاجرتها إن منها ذاتك إن والد كذا أدعو إسلام كان أبارياشة إن منها إله سبحانه وتعالى أباور سينيو مركا حتى نيجي قال كهدويا باري وحلايا إن منها نحرف ربنا قدريمو وحلا فربنا دعاء والد كذا وحلا جنة منها وحلا جنة هذا وحاجرتها لوها خيرة مثلا لوها بارنت كذا كلا تو مركا ريلا يعني سيف حمدا هذا جر ولا كل ما يعني حتى أبيس بس هقول شو كل مجري مركب وحيان دي حبار أنا مركب وحاس بقى تنين إنها هو اللد مس دبعت أي جيستين صارت نحيت هاي هديم إنها هذه أدونا سميسو وقف على صوت دولنتي هديم إنها بارنتي هذا مسوا الدين ت هذا عن كل دق مين سدم إنها دي لو ده أرض غنادي أقول لك ماسو وحركة ساعة قبضين فرب بدن يمر فرب بدن وقادر أنت بدو فرب بدن صارت نحيت هاي هديم ما أنت وريلا كنوا لنا ولا قروح بدن والعقوة يسو لكن حاجر تاو حيلا فرب بدن ودليله إنه هلاي إنه منها أوه له يس استيل ولي أوه لين رايلا أمولو دينغا وان اغنى هاي وانين آد دا دي ساي او بين تهي حدي حدا او هلي وايو انو نقضو مدحوينها ودنكا كينيا محا افران محو سمين دونا حتى حدو الى عمر او سيو او دي او دي دايس لا او زياديو او وقت انت روتو مانت انتي مدحوين لو باق كسي دماتو وحن امسن هاي حتى انا دي لما دوران دونا een manu suustay doono mana mateli doono mina qabiilka soo kusujudo saadun xileeyeen waxay tahay in waxa tahay qof nuxsi ah marna mina wadanka la wareegleen marna mina wadanka maamulayn hadii qof kulmi soo laakiin hadii hadi jeer la soo dhisa mina rayla oo mina la soo taayro oo mina sabad farabadan la siiyo hadana mina dhibaato loo geysto dad loo dilo markii mina doorashay ma final kine oo dhawaal dhacay oo soo fadhiisto een xitaa een hadii ilaahay subhanahu wa ta'ala uu imru u sii ninka gaalka ah waxaan aaminsanahay still in ina la ogalan doorin inuu soo laabto shacabka Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya
aan ruto mise raila yay wateen shacabka soomaaliyeed ku nool dalka kenya waxay wateen nikle raila odinga sababtuna ahayd dee raila muusan ahayn qof mucaarada inta badan markaa fiirso xitaa waayigii mucaaradku ahaan jiray na raila soomaaliyeed aad bay u taagarsanayeen waxaa jirtay hadda magaaladeena aan ku noolnaa isli in micnaha dadka ganacsatada ku noolaa in lacag aad u fara badan ay siiyeen raila odinga taasoo ay sheegeen in micnaha uu ku kaamil gareyso uu kusoo galo marka isli ahaan markii lamaanta cabsi fara badan baa ka jirtaa sababtuna waxay tahay ninkii micnaha ay daninayeen ay taageersanayaan imbigooda u taageersanaa in maanta laga guuleystay marka laakiin waxaa jirtaa hal nin oo islamarkaana dhiig u shubay raila ninkii layihahda ruto oo micnaha taageersanaa saaxiib u dhow noqda micnaha markii xaaladda micnaha adag uu samar la soo maray kaana waxa aadan baradu ale waa imbiga laga soo dalnood islan gaar ahaan garis township marka waa laga yaabaa in micnaha soomaalida ninkaa dii nin maadaama u yaha vinto kaasoo dahaal karaa ama inta badana ka hadlo xaalad dalka iyo dhibaatoyi micnaha soomaalida loo geyso haddii micnaha ninkaas lagu bado meeshadi laakiin waxaan aaminsanahay ruto in micnaha saaxiibnimay dhextaa lacadee soomaalida inkastoo madaxweynaha dalka soomaaliya hore madaxweynaha dalka soomaaliya hore ninkii la yihahda maxamed cabdullahi farmaajo uu ahambeliyey uun yahay qofka uu kuwaada ismarkaan ruto u ahambeliyey haddana laakiin xisbiga micnaha ahaa nabad iyo nolol oo micnaha qadka taleefonkana iskala xiriireen laakiin maanta soomaalida cabsi farabadan bay dareemaya dhanka micnaha markii la dhanka ruto maxay kala kulmi karaan maxay isbedelka imaan doono maadaama inta badan lagu eedeeyay inuu yahay ruto nin inta badan soomaalida nacab waxaan kusax waxaa jirtay waa uu william ruto uu baaqay soomaalida ku nool qaxootiga in ay iskaga baxaan qaxootiga ayna dib ugu laabtaan dalkooda hooyo mise dalka soomaaliya marka ma dhihi karnaa ruto wuxuu aada u necab yahay shacabka soomaaliyeed wuxuu necab yahay dadka soomaaliyeed ee ku nool waddankan kenya niyo horta galgalo markii laga soo tagay qiyaaliga ninkii laa ruto waa nin micnaha dee jecel dee in micnaha asadisunmika inuu ahaado camal waa jirtay muuqaalkaas inuu u dhahay laakiin waxaan aaminsanahay maadaama maanta u yahay nin dhidhar ah oo waddanka dhidhaa garanaya madaxweyne ah in micnaha dee isbeddel fara badan uu sameynayo in necaabka micnaha qowmiyad bisla necab yahay inuu iska dhilan doono laakiin waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol in micnaha uu ka ficnaan doono uhuru imaamulkiisi inuu aad uga ficnaan doono aaminsanahay sababtan waxay tahay ninkii layihahdo ruto waa qof asa dhisumika ah oo micnaha jecel in micnaha fikradiisu ku meelmaro waana tan sababtay in raila uu noqdo mucaarad maanta waddanka kenya waxaa ku nool ku dhawaad 43 qabiil balse waxay u muuqataa in hogaamiyaha madaxweynaha ay kasoo baxeen 2 qabiil oo keliya waxay noqdeen kikuyada iyo kalenjiinta waa laognahay hadda ruto waa kalenjiin marka maas dhihi karnaa waddanka kenya waxaa inta badan hogaamiye 2 qabiil kuwa kalena waxay noqdaan kuwa u codeeyay un qabiiladaas maadaama dee dadkii ayaga ay soo doortaan oo micnaha ay keensadeen in micnaha qof madaxweyne noqdo ayna yihiin micnaha labada qabiil aan dhihi karo micnaha kii maanta u badan yihiin ayaa waxay sababtay in horta mar kowaad ay labada qof kasoo baxaan mise qoomiyada ay kasoo baxaan tan kaleeto raila cabsida micnaha hara ruto cabsida ugu badan islamarkaana hataa uhuru u qabo mise micnaha dadka micnaha dee uhuru qabiilkiisa ay qaban waxay tahay in micnaha haddii uu soo galaan micnaha mise madaxweyne ay noqdaan qabiilka ruto in micnaha ay xisilka digin camal in muddaah ay qaataan sanado aad u fara badan 20 sano 30 sano in ka badan inay waddanka imaamulaan markaa fiirso waddankii micnaha madaxweynemadeeda markii loo waa wakti long time ago bay waxay qaatay madaxweynemo waa dad xorriyad heleen haddana micnaha markaa fiirso waxaa la yaabaa soomaaliya markaa fiirso intaasu madaxweyne inay micnaha waddanka soo qabiso waddamaha qaar markaa fiirso laakiin waxa uu leeyahay ruto waa madaxweynihii 5aad marka waxay kutusaa micnaha in madaxweyne markuu qofku noqdo in wakti badan uu qaato ama wadan soo maamulo marka ruto micnaha wuxuu awood u leeyahay haddii micnaha uu soo galo mise qabiilkiisa waxay awood u leeyihiin inay ku sabadgareyaan haddii qof micnaha qabiilka ka tirsan uu soo galo micnaha madaxweynenimo in wakti fara badan uu ku qaato madaxweynenimo mise wadanka u maamulo dawadayaal intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban intaan mar kale halkan ku kulmayno soomaaliya nabadgelyo